بسم الله الرحمن الرحيم وحا أن دونيا إنان إذكير سيور بحير أو كوبان ساكا مركي أنو شغدا بلوني وحانو بلوني شغدا إذا عادي قهيد أنو أنو حل سارنا أو أحايد إنانو دادكا أسود دينو مربا وحي قادنا يين مركا كبعدي وفتبا نلو شاق إنا إمانيان وفتقا قيبتي سيوغو ريسي إمكا يين سوغا دي سيدانو فلين وفتيا دانو إمانيا وإلا سدح وفتيو كالاچادا hadda waxaan soo gaaray waftigi ka socday dalka Norway waxa yimi safiirkii Norway fadhiye dalka Kenya ayaa halkan soo gaaray safiirku markii aanu halkan u yimi waan soo dhaweeyney waxa aanu geeyney meeshii dabku ka dhacay indhihiisa ayuu ku soo arkay isaga iyo waftigi kale la socday way soo kormeereen runtii waxay na tuseen inay aad iyo aad ay uga xumaadeen amaba ay nala qaybsanayaan dareenka dhibaatada meesha ka dhacday waxay kala noo sheegeen in ay dawladda Norway ay diyaar u tahay inay wax wal oo ay dadkan u qaban kartaa inay u qabato inay diyaar u tahay noo sheegeen anaguna waxaan weydiiyey waxaan u sheegney oo warbixin ka siinay xaaladda gudsay tahay sida wax u dhaceen iyo imika waxa noo qorsheysan ee aan wado markaas run ahaantii si fiican bay ugu qanceen indhahoodana way ku arkeen waxaana noo sheegeen inay iyaguna ay la mid noqon doonaan maxay ahayd sida wadamada kale ay uga qayb qaadanayaan dib u dhiska iyo waxqabadka dadkii ku tabaaloobay ama dadkii khasaaruhu ka soo gaaray suuqan waheen. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.